بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن إذن هانتي بدا وضيال كسو دوادة وركي وجود بي عن إذن كهي ندن كاسية دلك إثيوبيا دقال الله أدق أي مرمه وجود بي كسو عني وقوي دلك إثيوبيا غارهان قدها ديغان كام حاردة وحان الله شيئا إن دقال الله دني أي هايين كوي أغودي قبضنا أما دادك أغوبضنا أي كردنتين إنتي وكسو عدي قدها ديغان كاسي أم حاردة dagaalada adag ee u dhaxeeya qoomiyadaasi amxaarada iyo sidoo kale qoomiyada tigreega si kala hadaan u dhigo xulufada dawladda dhexe ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale xogaga TPLF ta hadaba waxa la sheegay in saddexii maalmood ee ugu dambeeyay ay dhaceen dagaaladii ugu dhiga badnaa ama dhiga ugu badan ee uu ku daatay waxaana khadka taleefanka haatan si toos ah ugu jira wariye maxamed oo ku sugan gudaha dalka Ethiopia si dhowna ula socday xaaladaha iyo dagaaladaasi meelaha la isla marayo maxamed may maqlaysaa gulada waan ku maqlayaa asalaamu calaykum wa qorwaan ku salaamay soo dhawow aad baan ku salaamayaa wa calaykum asalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh bal hadii aad ku horeyso waxaad inooga warantaa waxa la sheegay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ay dagaaladaadii ka socdaan gudaha deegaanka amxaarada isla markaasina dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen dagaaladaasi tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday gudaha deegaanka amxaarada bal waxaad inooga warantaa meelaha la isku faraasaaray iyo xaalku siduu yahay hadii aad ku bilowdo in guleedow marka uu horeeyay dagaalkan hortay muddo 2 bilood ayuu socdaa ee gobolka Amhaarada bishii 2 bilood ka hor markii TPLF qabsatay deegaanka Tigreega ay dagaalay toddobaad kadib dagaalka waxay ku soo qaadeen deegaanka Anfarta iyo gobolka Amhaarada iyagoo dagaalka ku soo ballaariyay labadan deegan dagaalkan markii uu dambeeyay intii maalmihii toddobaadyadii hore waxay ahayd TPLF qarqaray ku socotay deegaanka hor la ayay qabsanayeen ee si dib yar ayay inta badan deegaanka farabadan kula wareegeen sawqooyiga walo iyo Koonfurta gobolka Gondar iyo ilaa wqooyiga meelaha deegaanka farabadan ay kula wareegeen balse bishii u dambeysay muddo bil ah hadii ugu yaraan 20 oo u dambeeyay dagaalku wuxuu ka socdaa furmo cayiman oo ku yaala Koonfurta Wolo ilaa Koonfurta Gondar dagaaladaasi markaa waa kuwa qulqulus oo aan inta badan ka qulqulus kuwii hore ee ka dhacay deegaanka Amhaarada iyo gobolka Anfarta dagaaladan markaa waxay ka qulqulushiin ciidamada dawladda oo aad u fara badan oo kumanaan gaaray sida kale oo iyagana sidoo kale ay la socdaan ilaalada jamhuuriyadda ciidamada qaaska ee dawladda federaalka Ethiopia iyo milishiyad fara badan ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan dawladda federaalka Ethiopia waxay ciidamo fara badan ku soo dhoobtay magaalada Denshi iyo agagaarkeeda iyo sidoo kale deegaamada Koonfurta Wolo oo kale ku yaala marka dagaaladan hadda ugu qulqulus maalinta ilaa shalay ilaa daraad waxay ka socdeen inta u dhaxaysa Wajale ilaa Densha oo deegaamada Haraha lagu magacaabo oo inta badan si kale hadaan kugu dhigo deegaanka Wareeba lagu magacaabo oo degmooyin fara badan oo ay hoos imaadeen gobolka Koonfurta Gondar ee aan ilaahay Koonfurta gobolka Wolo oo aan ka fogeyn magaalada Densha ee caasimadda Koonfurta gobolka Wolo dagaaladan markii TPLF waxay sheegeen inay ku dileen ugu yaraan 3 ilaa 13 kun oo askari oo ka tirsan ciidamada federaalka Ethiopia milishiyadka ciidamada deegaanka ay ku jiraan sidoo kale waxaa ku jira 10 kun askari oo iyaguna ah ciidamada ilaalada jamhuuriyadda ilaa 4 kun oo militari sidoo kale ciidamada gaarkii milishiyada ayaa dagaalka ku jira dagaamada haddeen khaasaan ku dhaco meesha ay ka dhaceen ama ay ka socdaan inta badan waa deegaanka Haraha oo lagu magacaabo Ahayka ilaa Laki sidoo kale Sulula dagaamada Wija ilaa Wajaala oo iyaguna dagaamadaas ka aan ka marnayn oo inta u dhaxaysa Mersi iyo u dhaxaysa Ahayka oo ku taa marka sidoo kale dagaaladu waxay ka dhaceen Girana ilaa Guba oo iyaguna deegaankan ka tirsan marka dagaaladan waa kuwa baaxad leh oo aad u culus oo labada dhinacba ay ku adeegsan yihiin awooddii ugu qusayd iyo awooddii ugu fara badnayd labada dhinac mid walbana ku soo faradhigaya awooddiisa si uu u gaadho guul lagama taabtaan ama guusha ugu dambeysa oo ah in haddii labadan furmood ama furmahan adag ee labada dhinac isku dagaalamayaan qoladii kulba guuleysata ayaa la dhihi karaa dagaalku way ku guuleysteen sababtoo ciidamada dowladdii ugu faraha badnaa ama ugu muhiimsanaa ama ugu adka ayaa halkan la keenay sidoo kale TPLF ciidamadeedii ugu fara badnaa ayaa halkan keentay dhinaca kale saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka Koonfurta Wolo waxay sheegeen in iyaguna guul muhiim ka gaadheen iyadoo gabi ahaanba ay sheegeen inay ka saareen deegaanka Wareebo ciidamada TPLF agaa ku sugnaa deegaanka Wareebo markii haddaan hoos u dhigo ama dadka aan u sii maqnayno waa deegaamada u dhaxeeya Meerse iyo Densha u dhaxeeya oo degmooyin fara badan ku yaalaan degmooyinka waxaa ka mid ah Wajaala iyo Garanda iyo deegaamada Alaart iyo Maare iyo ilaa Hayka oo deegaanka Haraha lagu magacaabo deegaamada si kale xitaa Wareeba haddii laga soo tiray Haraha lagu magacaabo waa deegaama Bisetam iyo inta badan deegaama iska duulfayna iyo Buuraba isku dhex jira waana deegaama baxaar waaweyn oo biyo ay fadhiistaan weeyaan oo
inta badan waa dhulan biyuhu ka guyan oo biyuhu iska fadhiistaan marka waa deegaamo muhiim oo istraatiiji ah oo aada u qurux badan oo xaaladoodu haddii dhulku iska nabad yahay aada u qurux badan oo aada u fiican oo dowladu inta badan dakhli iyo meelo muhiim uga soo xaradaan marka dagaaladani haddii aan soo ururiyo muhiimadooda maalmihii u dambeeyey saddexdii maalin ilaa labadii maalin u dambeeyey oo maanta ku jirto weli ayna wararka ugu dambeeya inay soo gaadheen ama khasaara dhabta ayna weli maanta ogaanaysa dagaaladu ay socdaan waxaa ku dhintay ugu yaraan 20,000 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah oo ka tirsan askarta labada dhinac ka dagaalamayay mid walba labada dhinac guulo ayuu sheeganaya ila muhiima oo aan la xiriiray saaka oo ku sugan densha waxay sheegeen in boqolaal askari oo ku dhintay furunta hore ee dagaalka meesha agagaarka magaalada densha ilaa hayka iyo degaamada haraha la keenay magaalada densha isbitaalada magaalada denshana ay aada u buuxaan oo loo sii qaadayay gudaha deegaanka axmarada ee kale oo si meelaha lagu dabiibo dadka dhaawacyada ee dagaalka kusoo burburay sidoo kale ciidamada TPLF waxay sheegeen hub iyo taangiyo fara badan ay furteen dowladdu iyo laftooda waxay soo bandhigayeen askar ay ka qabteen ciidamada TPLF oo la sheegay inay dagaaladaas ku qabteen inkastoo dhinaca gobolka afarta u badnaayeen dhinaca ay sheegay inay askar ku qabteen ama deegaamo ka qabsadeen marka guuleedu baryihi u dambeeyey dagaalku sii cuslaanaya dhinaca koonfurta gobolka uu goondar haddaan u kacnona dagaaladu waxay ka socdaan maxamed intaadan u gelin dhankaasi goondar deegaamadan hadda lagu diriray si guud tiradoodu waa imisa dagaalku hadda wuxuu ka socdaa ilaa 8 goobood oo u dhexaysa meersi iyo densha dagaaladaas marka waa kuwo wadadan dheer densha iyo isku xidha meersa waa wadada kasoo baxda weliya ilaa oo aada koonfurta gobolka wada gobolka wolo ilaa densha gobolka iyo dhankaasi aada xaggan soo kaco deegaanka oromiya soo gasha marka waa ilaa 8 goobood ugu yaraan ayay ka socdaan haddii aan carab dhabo way kaala deegaamada inta badan dagaaladu ka socdaan waxaad arkaysaa iyagoo kala sokeeyo qaar dambe ay dagaaladu ka socdaan taasna marka waxaa sahlaysa ama sababaysa wadooyinka hareeraha ka baxsan ayay ciidamadu kasoo kala gelayaan dagaalka ama dhinacyada ka imanaya ka imanayaan marka balse dagaalku waa kuwa meesha halka hadda qabsato intibel badda haraha oo kale ayay kusugan yihiin way qabsadeen inta ka dambaysa ciidamada dowladda ay ku sugan oo xagga dhabarka ka ahdan haddana dhabarka kalena dad ciidamada intibel ba kasia marka dagaalku waa ku iska sa ballaaran oo dhinacyo fara badan ka socdo oo inta badan deegaankaasoo dhan ciidan bahaysa aan la dhihi karin balse isku dhex socdo oo dagaalku inta badan meeshan iyo degmada kala qabsan degmo kale haddana la qabsan karo ciidamadu qab ay ku sugan yihiin marka ilaa 8 goobood ilaa 7 goobood ugu yaraan ayuu hadda dagaalku ka socdaa oo inta udhexaysa wijaala ilaa meersa ilaa densha inta udhexaysa deegaamadaasoo dhan ayuu dagaal ka socda xita dhanka kale xitaa haddaan u kacono dhinaca koonfurta densha markii xagga koonfur loo dhaafo oo densha xaggeeda ah inta udhexaysa baati iyo koonfurta deegaamo ku yaala ayay dagaalku ka socdaan kuwaas oo iyagu laftoodu deegaamada garba iyo deegan lagu magacaabo oo dhanka baati iyo inta koonfurta udhexaysa wadadaas muhiimka cabarti iyo axmaara isku xidha deegaankaas iyo wadooyinkaasna dagaalo ayaa ka socda ciidamada TPLF ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ayaa isku leenaya halkaas laftiisa khasaare fara badan ayaa ka dhashay marka guud ahaan koonfurta gobolka Gondar ilaa ugu yaraan dagaamo fara badan oo aan tamar ku dhadhaweyn 10 deegaanka ka yarin ayay dagaalada ku socdaan dagaalada marka muhiimku meesha inta ugu muhiimsan deegaamada waa magaalada Kambalsha iyo densha oo laisku hayn soo gacanku haynteeda oy dowladduna si dhib yar ayna u doonayn in gacanteeda uga baxdo TPLFna ay doonayso inay durba qabsato deegaamadaas muhiimkaa marka muhiimadu waa labadaas magaalo oo ciidamadu ay ku kala socdaan kuwa dowladda iyo ciidamada TPLF deegaamada lagu dagaalamayo waa deegaamada ku hareeraysan ee koonfurta gobolka Wola waa tahay markaad fiiriso sheegashooyinka labada dhinac aada isugeyso tiro guud meeqay sheegayaan in dagaaladan ugu dambeeyey ay iskaga dileen haddii aad dhinacyada wararkooda isu miisaanto guuleedu inta badan horta dagaal markuu dhaco dagaalkana waa dagaal baaxad oo culus lama tira koobi karo balse sheegashooyinkooda marka laga soo tago dadka xogaalka iyo deegaanka dadka kusugan way ka barakiceen deegaamada lagu dagaalamaya dadkii shacabka kusugnaa haddii lala xiriiri lahaa oo wada cidlo inta badan askar iyo ciidan baa kusugan marka sheegashadooda keliya haddii aan qiimeyno ama aan ogaano ama iyaga ilaha laftooda aan la xidhiirno oo aan isku dayno inaan xogta dhabta ogaano qof walba waxaa laga yaabaa tirada rasmiga aysan kuu sheegin oo tiro ka badan ama tiro ka yar ama wax duwan uu ku sheegto sababto ah inta badan hadal isdagaalka waxaa garasooda siyaasad iyo hadallo propaganda oo inta badan dee guulaha laiskaga qof walba dhankiisu guule iska sheeganayo balse TPLF iyo dowladda mid walba wuxuu sheegtay ciidamo fara badan inay dileen ciidamada dowladda iyo ilaa 6,000 ayay sheegay inay dileen oo maalmihii u dambeeyey 3 maalin ilaa 4 maalmood u dambeeyey sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay dileen ilaa 13,000 oo askari oo isugu jira military maleeshiyaan ciidamada gaarka kuwa commandoska
sidoo kale ciidamada deegaamada marka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo ku dhawaad dadka ku dhintay xitaa shacabkee dagaalada ka dhex dagaalamaya ama labada dhinacba ka dagaalamaya oo mid walba uu maleeshiyaad gooniya ay taageerayaan aad u firin badan yihiin tiro rasmi laakiin lama sheegi karo balse kama yara 20,000 oo askari maadaama dagaalku uu yahay mid ballaadhan oo saf ballaadhan ka socda deegaamada ka socdaan ay aad u firin badan yihiin ugu dambeyntii bal meelihii kale ee isla deegaankaasi ama xaarada ay diriruhu ka socdeen adoo soo koobaya sidee xaalku yahay guleedow dagaaladu waxay ka socdaan sidoo kale koonfurta gobolka goondar iyo ilaa waqooyigeeda dagaalada koonfurta goondar ciidamada militariga ethoobiya maleeshiyaadka iyo kuwa faana loo dhaho iyaguna maleeshiyaada iyo ciidamada deegaanka ahmaarada iyo kuwa sidaamo iyo ciidamada deegaamada laga keenay oo iyo kuwa ciidamada ilatariga oo inkasta oon si cadaana loo sheegayni balse ay dagaalka ka jiraan ayaa waqooyiga goondar ka socda dagaalkaasi wuxuu ka socdaa inta magaalooyinka dhabeet iyo laadhiba dhibaatin oo koonfurta waqooyiga goondar ku yaala dagaaladaas marka inta badan waxaan ogna guuleeda koonfurta waqooyiga goondar inay dhul buuraley ah tahay oon si dhibiya lagu qabsan karin qoldhacidda deegaankaas haysata buuraha ayaa qabsan karta ama natiijada dagaalku muhiim u yahay buuraha wawigan lagu magacaabo oo u dhexeeya deegaanka dhibeet ku yaala waa buuro muhiim oo waaweyn meelahaas ayaa la sheegay maanta ilaa shalay dagaalada iyaguna ay ka socdaan weli muddooyinka u dambeeyeen ay dagaaladu ka socdaan labada dhinac kuma kala baxeen balse khasaare aad fara badan ayaa la soo sheegaya inuu dhankaas ka dhashay ciidamada t b l f ee wax rasmi weli kamaysan soo saarin balse ciidamada dowladda federaalk ethoobiya xulafadooda ayaa sheegay inay guulo ka gaadheen iyagoo dib u riixay ciidamada t b l f ee halkaas ku sugnaa oo iyagoo deegaamada ka qabsaday ee inta dhindhibaakid iyo deegaamada ku hareeraysan iyo buuraha wagan iyo deegaamada ay maamulayaan oo ay gacanta ku dhigeen sidoo kale koonfurta gobolka wolo koonfurta ilaa gobolka goondar dagaalo adag ayaa ka socda inta udhexaysa gasheen dabrasabad ayay dagaaladu ka socdaan dagaaladaasina waa kuwa culus ciidamada dowladda ayaa gacanta ku hayay magaalada dabrasabad oo ciidamada t b f ay ku sugnaayeen markii hore oo iyaguna ay kala wareegeen marka deegaamadaasoo dhan wakti isku soo daro dagaalku waa dagaal culus furmuhuna way sii cuslaanayaan xaaladuna way sii adkaanaysaa dagaalkuna wuu sii cuslaanayaa mid walbana waxaa garab socda khasaaraha iyo burburka iyo hantida sii badanaysa marka dagaalka waxaan dhihi karaa kolba qoladii ku guuleysata furmahan saddexan furmood weliba waa afar furmood saddex furmood oo deegaanka ahmaarada iyo furmahan gobolka canfarta marka haddii lasu soo wadadaro cidmaha dagaalada u dambeeya ku guuleysata ama furmahan jabisa unbaa la dhihi karaa natiijada way u dhow yihiin marwalba marka dambesana xaaladu way sii cuslaanaysaa 100,000 oo shacab ayaa sii qaxaya 7 milyan oo shacab ayay qaramada midoobey sheegtay inay u baahan yihiin gurmad degdega iyagoo macaluulu qarka u saaray inay dhintaan oo xaaladuna mar walba halis u tahay inay dhintaan amay gaajo iyo macaluul la dalaa dhacayaan marka dagaaladan waxaa garab socda burburka iyo hantida sidoo kale qaxa shacabka oo iyaguna mashaqayn iyo dowladda iyo goobaha inta badan goobaha amniga ay kusoo qaxayaan iyaguna dadkii sii qalqalgelinaya marka dagaalku mar walba deegaamo horla ayuu sii gaadhayaa xaaladuna mar walba sii xumaanaysaa waxaana laga yaabaa in waqtigan soo socda muddooyinka dhowe hadda soo socda waxyaalo fara badan ay sii adkaadaan haddii xaaladdu sidan kusii socoto